Ramadan tan in sumai so don ke da dame Ramadan tan in sumai so don ke da dame السلام عليكم داوداش قروح بدن كنت حم برامج كان ها هديت ومالك لو قروح بدن برامج كان هديت واتكلا ساعتان استن تي في انت لو جود جربش بركاسنا سنقات وحنو عاد دونا انت كمدا دقموينكا اما حافظة مقالة مقدشة انا قو قنتو ان هديت هي انا قلت لك لنا مانت انا بحن برامج كان مانت برامج كان بو قروح بدن هي وحكو جر سؤالة اد نقصر له او هالحرالو ين عجيبة سيدو كالي هديت قيمة بدن نوان بحنتونا لسعدون اكسن داو شوان waata daawad yar waxaan ku tagnaa xafada talaax oo kamid ah xafadaha degmada hodan balaan aragno sida barnaamijkan oo hadiyad ka qaybqaatayaasha amaanta hadiyadaha oo qayb qaataan su'aalaha yar fudud iyo xiraalaha cajiibka ee ku jiro sida ay dadka uga falcelin doonaan ama jawaabaha ay ka bixin doonaan la socod wanaagsan ka faa'iideys wacan daawasho wacan assalaamu calaykum ramadaan mubaarak magacaagi iyo sa barnaamijku aragtay
barnaamijka waa barnaamij mansab weyn leh, mug weyn u laha dadweynaha ku nool bulshada mataqaana ii sheeg ku nool magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynayaa Astaan TV noo ku bogaadinaya. Magaciigana waa Cabdinaasir Salaad Fiido. Nasir, sida ka horeysay barnaamijka, mar waa madadaalo, marna waa aqoon kororsi. Adiga inta aad la socoto daawanaysay, waxyaabihi kugula yaabka badnaa? Waxyaabo badan aan arkay. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah yarkii aad weydiinaysay su-aasha Interpolka. Yani wax badan oo arkana waa jiraan, laakiinse waa wax fiican oo yani waqtiyo nasiib haddii la waxyaabo badan oo aad ka kororsanaysaa jiro iyo su-aalo aadan filanayn. Haddii aan u gudubna, nambar qabsiga waa 1-7 nambarka nasiibkaaga? 5. Shan waxaa ku xusan waxaa sheegtay ayaa jideeyey ama ayaa bilaabay in la adeegsado tirsiga ama adeegsiga taariikhda hijriyada. Hijriyada khaliifkii maxaa la lahaa Sheekh Khulafaa Ar-Raashidiin Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab. Saxa, jideynta ama ruuxi ugu horreeyay ee bilaaba in la adeegsado taariikhda hijriyada wuxuu ahaa khaliifkii 2aad ee Khulafaa Ar-Raashidiin Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu. Waxaan leeyahay maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaab saxda abaalmarinta ugu talgashay xayaad markaad barnaamij kitaab gelinaysa. Aad daawad yaal, maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaab saxda, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talgashay xayaad markaad barnaamij kitaab gelinaysa. Alxamdulilaah kullan. Ramadaan Mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid? Barnaamijkan barnaamij aad u fiican waa, dhowr jir kulatay in badan oo galabta aan arkay, laakiin si in badan aan ka fiirsaday Facebook Live-ka oo page-ka Astaan aan ka fiirsaday. Magacaygu saddexan waa Skiri Cali Shire oo ku magaca dheer Skiri Gas. Skiri Gas, barnaamijka intii aad daawanaysay ama aad la socotay waxyaabihii kugu xiisaha badnaa ama kugu layaabka badnaa aad kala kulantay? Wallaahi in badan aan kulatay waa xiisihiisa ka mid daala, markasta waa iska fiirsadaa. Haddii aan u gudubna, nambar qabsiga waa nambar 1-7 oo nambarka 5aad uu ka maqan yahay? Nambar 4. Nambar 4 waxaad sheegtaa taariikhda hijriga ah ee hadda aynu ku jirno, halka ay marayso taariikhda hijriga hadda aan ku jirno? 1441. Mid saxa, taariikhda hijriga hadda aan ku sugannahay ama xilligan hadda waxay maraysaa 1441. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay xayaad markaad barnaamij kitaab gelinaysa. Waata daawad yaal, maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaab saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay xayaad markaad barnaamij kitaab gelinaysa. Hambalyo kulana. Waxaan leeyahay xayaad markaad aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waana hambalyo, barnaamijkan in badan waa fiirsaday, kulato in badanna waa raadshay inaan la kulmo. Inkastoo galabta la kulmay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay xayaad markaad hambalyo, hambalyo, hambalyo kuni ku jir. Hambalyo aniga sidoo kale. Waxaan Mubaarak, magacaysa barnaamijka aragtid? Barnaamijka fiican. Magaciigu waa Yaasiin Aadan Maxamed Aadan. Yaasiin, barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarka qabsatay su aad ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miski Nasar hadda waa 1-7 uu ka maqan yahay, nambarka 5aad iyo nambarka 4aad. Nambar 1 waa qabsaday. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kelimada feto isticmaalaan 5ta golaha sare ama 5ta awoodda kula dunida UN-ka. Kelimadaas halka ay kasoo jeedo iyo macnaheeda? Kelimada macnaheeda horta waxa waaye diidmo. Waxaan laga isticmaalaa dalka waxa waaye Latin. Waata daawad yaal, ka qayb qaataa jawaabta ku bixiya. Mid saxa waa kelimad Latin ah, macnaheedana waan diida waaye. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan barnaamijkan ka bax, waxaan ku guuleystay Recife Astaan. Waata daawad yaal, maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Nastan, waxaan ku guuleystay Star Receiver. Waxaan ku leenahay hambalyo. Ramadaan Mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid? Ramadaan Kariim, magacaygu waa Yaxya Xuseen Gacal. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waa waxa igu dhiirigeliyay inaan maanta nasiibkayga tijaabiyo, aqoontiidana fiiriyo. Aadan ugu faraxsanahay. Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran hadda waa nambar 2-7 oo ka maqan yihiin nambarka 4aad iyo nambarka 5aad. Nambar labo waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa cunnada ama khudaarta loo yaqaano cunnada filosofiyada haddaan isku dayo waa mooska, yes, ama muuska sida loo yaqaano, waa cuntada oo filosofiyada.
waatahay daawadayaalka qayb qaataa jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa waa cunnada loo yaqaano qudaarta loo yaqaano cunnada filosofiyada waa mooska ama muuska ruux walba siduu ugu dhawaaqo waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay xaad market oo barnaamij kitaab gelinaysa waxaa isleeyahay maadaama cunnadaas la yidhaho cunnada filosofiyada soomaalidu maadaama mooska aad u jeceshahay oo la-aantiisaba cuntada inta badan cunin ayada dhana filosofa umaleyna waa dhici karta sababtoo ah talyaaniga maaragta ahaa dadkii aadka u beeran jiray soomaalidina maaragta ay ka dhaxleen marka waa filosofiyadu waa soomaalida soomaalida waa sababta ruux walba hadda waxbaqar u yahay hata daawada maadaama ka qayb qaataa leelay waxa uu leeyahay abaalmarinta lagu talagashay xayaad market oo barnaamij kitaab gelinaysa waa tahay daawadayaal maadaama ka qayb qaataa leelay jawaabta saxda ah waxa uu leeyahay abaalmarinta lagu talagashay xayaad market oo barnaamij kitaab gelinaysa ambale aan ku leenahay filosof maadaama aad mooska aad u isticmaashaday satiimka mooska cunu kuma jirto maya waa isticmaala aad iyo aad aad iyo aad aan isticmaala mooska waana jeclaa marka adiga iyo astaanba waa idiin mahad celinahay ramadaan mubaarak magacaagiisa barnaamijku aragtid magacaagiisa barnaamijku aragtid cabdicasiis daahir cali barnaamijku waa fahansana mana fahan waa su-aalo uun hadiyadna kulley waa ku bixinaysaan marka dhib ma leh in wax laysa su-aalo waa u sheega nambarada miski inoo saaran waa nambar saddex nambar lix iyo nambar toddoba nambarka nasiibkaaga nambar saddex aan qabsan nambar saddex waxaa sheegtaa wax laga helaayo australia america yurub iyo afrikaba balse aan aasi laga helayn wallahi maaqamagacaagiisa barnaamijku aragtid mubaarak cabdiraxmaan mala aqsaaq magacaygi barnaamijkaa ka horeysa nasiib baa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa nambarada miska inoo saaran waa saddex lix iyo toddoba nambarka nasiibkaaga saddex saddex waxaa ku xusan waxaa sheegtaa wax laga helaayo america australia oroba iyo afrikaba balse aan laga helayn aasiya ugu adag taa mubaarak magacaagiisa barnaamijku aragtid magaceedu waa ibraahim waxaa kusajan lanaa degmada taleex waa ku faraxsanna inaad ka qaado asan t v ibraahim barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirto lagu weydiin doonaa nambarad miska inoo saaran hadda waa nambar saddex nambar lix iyo nambar toddoba nambarka nasiibkaaga nambar saddex waxaa sheegtaa wax laga helaayo america australia africa iyo oroba balse aan aasiya laga helayn waxaa waaye boronjito boronjito aada u mahadsan tahay balse maad helen goobta ramadaan mubaarak magacaagiisa barnaamijku arag magaca waa xasan cabdirashiid maxamed barnaamij si wanaagsan oo wadla barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa nambarad miska inoo saaran waa nambar saddex nambar lix iyo nambar toddoba nambarkaa qabsanaysa nambar toddoba nambar toddoba nambar toddoba waxaa sheegtaa noole leh afar suul iyo lix iyo toban farood noole meec oo afar suul iyo waxaa waaye hadaa isku dayo bini-aadanka aaaqabqaata jawaabta ku bixiya waa mid saxa noolo leh afar suul iyo lix iyo toban farood waa bini-aadanka waxa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay xayaad markeed barnaamij kitaab gelinaysa waa tahay daawadayaal maadaama ka qayb qaataa walaala jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay xayaad markeed oo barnaamij kitaab gelinaysa ambalyan ku leenahay ramadaan mubaarak magacaagiisa barnaamijku aragtid waa ku faraxsanaa barnaamijka aad iyo aad u mahadsanaa barnaamijkiisa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa nambarada miska inoo saaran waa nambar saddex iyo nambar lix nambarka nasiibkaaga nambar saddex nambar saddex waxaa sheegtaa wax laga helaayo america australia oroba africa balse aan laga helaynin aasiya ku celi mar wax laga helaayo america oroba africa iyo australia balse aan laga helaynin aasiya ma aqaani adaa umahadsanta ramadaan mubaarak magacaagiisa barnaamijku arag suldaan yuusuf daa-uud cabdi
barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saara waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga 3. Nambar 3 waxaa ku xusan waxaad sheegtaa wax America, Africa, Europa iyo Australia laga helayo balse aan Aasiya laga helin. Waa Africa laga helo. Africa, America, Australia iyo Europa laga helayo balse aan Aasiya laga helin. Aan Aasiya laga helin. Wallahi I don't know. ما هذا ميسك إيه مسار؟ هذا ما سنت أسكتك سدوا. رمضان مبارك ما قاعد يسافر برامج كارك. ما شاء الله رمضان كريم ما قاعد يوا عثمان محمد حسن أنا است يمني. ما شاء برامج كارت وا هو برامج إن بدل مبارك. إيدات كوكو تامين إنه كوسو كده عاصمة. وعن رجينا ضد إنك في هذه السدونة. تي في كن ما شاء الله وحواي وحول جان قادة يا هيرك عالمي مبارك. أوه تي في أنك داوجر أسدوينا. yamani barnaamijka saa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 3 iyo nambar 6 nambarka nasiibkaaga wallaahi haddaa isku dayo saddex waxaa sheegtaa wax laga helayo america australia africa iyo weliba yurub balse aanan aasiya laga helayn balse aasiya aan laga helayn wax laga helayo america yurub Australia iyo Afrika balse aan Aasiya laga Okay wax laga helay America laakiin aan laga helin Aasiya Afrika Maya America waa laga helaa Australia waa laga helaa Europe waa laga helaa Afrika waa laga helaa balse Aasiya ma laga helaa braad waa ku dhacay dano hadaa waa sidaas ku dayay gabri waxa rajina qof kale inuu ku baadiyo waa su'aal ugu cusub waa ma santiin madan mubaarak magacaaga sa barnaamij ku arkay abdul nur xasan degmada dharkeyle waa aad iyo aad oo faraxsanahay stan tv qadiyaran waa su'aasha ay weydiis barnaamij sa ka wareeso aan si baan barka qabsatay su'aash ku jirtaa lagu weydiin doona nambarada miskiina saaran hadaa nambar 3 iyo nambar 6 nambarka qabsanay nambar 3 aan qabsanaa saddex waxa ku xusan waxa sheegtaa wax laga helayo Australia America Europe iyo Africa balse aan laga helin Asia yuu cilmi ma su'aash wax laga helayo Australia America Africa iyo Europe balse aan laga helin Asia ma garanay ma garanay ma sun dad Ramadan mubarak Ramadan mubarak magaca Mario degmada deginta بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد استغفر الله العظيم استغفر الله الكريم اي اول مره تدرك وقت هذا وديال ان كيف قاتها ما دام اخري سوره قل هو الله وحي لا دهي اول مره تو قلت لك ايش حياه بركه برامج ماري همبلي اقول انا هاي ان داشد القران كاسيح في سنه ورجين انا هاي سفي عنو دمايا امين رمضان مبارك ما قاعد أكتب برنامج كارك ما قاعد وماد عبد حسن برنامج كان والله سؤال مربنا وافير سواء فرسنا أنا قريب قال ما أنت برنامج سكور سواء نصيب أنا برجع قبل ستين سؤال كوجرت على قيدين ده أنا نمبر مسكين ناس عارم أنا نمبر سدح يا نمبر ليه نمبر كم نصيب كذا نمبر سدح نمبر سدح عاشك تا واحد لجهلة أستراليا أمريكا أوروبا أفريقيا بل سان لجهلة ناسي هو هذا سؤال الجواب جالس كده يو سيد وحاكمي ده هذه بدر كوكلا هذا ما سنتها بس ما دخل الجواب صح هذا رمضان مبارك ما قاعد يسافر برامج كارك محمد عبد العزيز معه محمد برامج كوري سيد وانا سيب وانا بركة قبسة سيد سؤال شو جرت على قوتين ده أنا نمبر ده مسكين ناس عارن وانا نمبر سدح هي نمبر ليه نمبر كم سيب كذا نمبر سدح نمبر سدح وعكو حصان شكتا نروح لجهلة أستراليا أمريكا أوروبا يا أفريقيا بس أنا آسيا لجهلين وآسيا لجهلين ميا قرحة هذا ما سنتها بس ما ده للجوتة
السلام عليكم رمضان مبارك، مقعدك برنامجك وركت. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. سي وعنا ورك برنامجك نمبر مسكي ناصر وانا نمبر 3 نمبر 6 نمبر كم سيبك سدا عاشك تا واحد لغا هلاي استراليا امريكا افريقيا يا اوروبا بل سان اسيا لغا هلين وحا واي بالك لو يغان كنغرو ما سنت بل سمعت هلين جواب صح ده. رمضان مبارك مقعدك برنامجك وركت. مبارك كريم مدعي وزكريا عبد الله احمد برنامج او هو ارك برنامج ادو في عن سي ارديده لو دهر غليو ما انا فرح سنه برنامج كورس وانا سيب نمبر كان قبسيت سؤال كنت جبت لك ودين انا برنامج كنا ساره وانا نمبر 3 نمبر 6 نمبر كم سيب نمبر 6 نمبر 6 وحاشك تا ان مغالا عغارن اسمهدن او غدودن يها ددكدن اي مدوي مغالا مغالا عغارن اسمهد او غدودن يها ددكدن اي مدوي حواي ودنك عواي مراكك هو ما سنت بس ما تهلل الجواب صح ده. بارك مقع عايز برنامج كوركت ما شاء الله رمضان ولاك تكريم مقع محمد بن سلاد انا هو ستان تي في اكون معنينا برنامج كذا محمد ابرامج كوركت انا سيب انا بركا قبسيت سؤالك كنت جرتها لك ويتين انا نمبر مسكين صارن انا نمبر 3 انا نمبر 6 نمبر كم سيبك 6 6 وحا كو حسن حشكتا مغالا عغارن ددكدون دسمهدون او غدودن يحي ددكدون اي مدويين مغالا عغارن dadkeena guudiin South Africa ayo ma hanta bal suuada haleelo rag magacaaga sabraamj ka aragtid magacaa Cabdiraxmaan Ahmed Xasan barnaamijkaadi aad u fiican wana la socdaa Cabdiraxmaan sa ka wareysaa barnaamijka nasiib oo nambarka qabsatay soo aad ku jirtaa lagu diin doona nambarada miskiina saaran waa 3 iyo 6 nambarka nasiibka 6 6 waxa ku xusaa sheegtaa magaalo cagaaran dhismaheeduna uu yahay casaan dadkeeduna ay yihiin mid madow qara waata daawada halka qayb qaata jawaabta ka bixiyo mid saxa waxa uu leeyahay awal marti uga talgay shaxayad market jawaabta waa qaraha ama habka ruux walba siduu u yaqaan waata daawada madam ka qayb qaata walaal jawaab saxda waxa uu leeyahay awal marti uga talgay shaxayad market oo barnaamij kitab galnays hambalya kulanahay waata daawada yal waxaanu intaas ku saafmeereen barnaamijkeena quruxda badan ee hawada diid qaybti samanta inta badan su'aalaha dadku ay ka wada jawaabeen balse su'aasha nambarka saddexaad oo isku day fara badan lagu sameeyey la heli waayey ayaa miiska ina saarneed inta badan dadku waa isku dayeen balse waa heli waayey su'aasha waxa ahayd waxaad sheegtaa wax america africa europa iyo australia laga helayo balse aan laga helin asia waa iska fududahay dadka wax badan bay raadinayaan wax badan qaar ba xayawaan sheegay qaar ba dhirar sheegay qaar ba waxyaabo kale u qaatay laakiin jawaabta waa xarafka ra oo ku wada jirta afarta qaaradood ee kale balse aan qaarada Aasiya ku jirin waa xarafka ra ama r cid walba taa u taqaan Australia way ku jirtaa waa Afrika way ku jirtaa American way ku jirtaa Europe way ku jirtaa balse Aasiya kuma jirta xarafka ra waa xarafkaas xarafka aan Aasiya laga helaynin waxaan intaas ku saafareyna barnaamijkeena quruxda badan ee hawada diid qaybtis maanta waxaan idin kaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
عزوم.